nin gaari gacan riixayo saddex doolar soo qaatay markii la dhaho markaa naagta u tuurto toban sentiya ka go'ayso markaa beri soo gadatana tobanaa go'ayso markaa caloolay gadatana tobanaa go'ayso maxaa u haraayo markuu siiraa seexanaayo sharciyu soo saaraa subax markuu soo kaco taliyo ciidana habeenka seexaayo subxiyu soo kacaa sharciyu soo saaraa xildhibaanadu maxay qabtaa baarlamaanka weligiisu siirku suuqa bakaaraha ma tegay kan xamarweyne ma tegay suuqa xoolaha ma tegay ceelasha biyaha ma tegay ma tegay suuq madiine ma tegay kaaraan ma tegay suuq bacaad ma tegay siinaay ma tegay ma yaqaanaa noloshii xaaladda ku jirta waa dad masaakiin oo diintana jecel laba waxaa loo soo qaataa shaati mar waxaa loogu soo buuqsadaa caawinka soomaaliya iyo addiction falaaroodleh markay maqlaan waa xatroohayaa mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buugsanaya laa ilaha ila allah lagu soo qoraa waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo sameeyo arrinta ugu horreysa oo baarlamaanka imid wixii aan dhaliilayay in maanta horta baarlamaankii oo dhan ay fahmeen oo hay-adihii aan sheegayay oo bilaa ujeeddada ahaa hadda uu xildhibaanadii iyo ay dhan ay arkeen oy hadda dareemeen wixii aan sheegaya inay wax jiro ahaayeen oo maanta ugu wada fikriyiin inta badan horta waa ku faraxsanaa iyagana waa ku maadsan yihiin talabaad sidoo kale waxaan ku faraxsanahay daraad kalfadhigii kan koreeyay sabtigii waxaa arkaay guddiga joogtada ahaa oo doodaayo oo leh waxaas shacabka soomaaliyeed danuma wallaahi waa ku faraxsanaa horta ayagan inay wadaniyiin noqdeen ay dareemeen inay muwaadiniyihiin oo xildhibaanoyihiin oo shacabka soomaaliyeed matalaan oy dhibkooda inay ka hadlaan xaqi leeyihiin ayadana waa ku faraxsana oy dareemayaan in mas-uuliyadoodu ay tahay inay si sacbinina ay tahay inay wax sheegaan dalka iyo dadkan dan u ah ayada faraxsana intaas kabacdi waxaan rabaa ajendaha maanta uu ahaa hay-adihii aan sheegay oo tirada badnaa hay-adahaas horta waxaadda ugu badan oo laysku hayo waxa waaye lacag looma hayo lacag inaana loo haynin waa la ogyahay laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxda oo ama miisaaniyadda ku jirtee waxa loogu raadihayo waxa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa e v c gaal canshuur ah oo kale horta waddankan ma baarlamaanka sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciyu soo saaraa subax markuu soo kaco taliyo ciidana habeenka seexaayo subxiyu soo kacaa sharciyu soo saaraa xildhibaanadu maxay qabtaa baarlamaanka shuruucduma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay guriyay leedahay waaye way soo fikiray wixii kusoo fikirtay soo sheegeen haddii la canshuuraayo e v c ga horta waa in sharci la keenaa baarlamaanka la keenaa xildhibaanadaa shacabka matalo ogolaadaan madaxweynuhu saxiixo faafin rasmi lagu soo saara kabacdi wax la canshuuro midda kale yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta saddex milyan oo gobolka maraabil degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura weligiisu siirku suuqa bakaaraha ma tegay kan xamarweyne ma tegay suuqa xoolaha ma tegay ceelasha biyaha ma tegay ma tegay suuqa madiine ma tegay kaaraan ma tegay suuq bacaad ma tegay siinaay ma tegay ma yaqaanaa noloshii xaaladda ku jirta marka e v c la canshuuraayo waddamada uu soo qaatay for example-ka lacag kaashay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan waxa la canshuuro e v c gaan waxa waaye dadkay u gaarto lacagtees oo e v c ga isticmaalaya maahana noloshooda dhana dadka waxay ku xiran tahay e v c ga nin gaari gacan riixaayo oo saddex doolar soo qaatay markii la dhaho markaa naagta u tuurto toban sentiyaa ka go'ayso markaa beri soo gadatana tobanaa go'ayso markaa caloolay gadatana tobanaa go'ayso maxaa u haraayo waa inuu dhinto oo laiskuhor yimaado midda kale salaam bargi iyo shirkadaha loo yeeraayo lacagta malaha lacagta shacabka soomaaliyeed iskale qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar kasoo baxsee waxay ku qasban tahay inay laba doolar wax ku gadato sagaashan iyo sideed doolar loo celiyo haddii waddankaa maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo iyo fiisiga waa la canshuuri karaa sax waayo oo la helaayo konton labaatan soddon hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa e v c ga laakiin ayadoo lacag kaasha leenin e v c a la canshuura horta waa riyo dadkan soomaaliyeedna kuwii kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fikiraayo waxaan si gooniya ula hadlaa xildhibaanada lixdan iyo kowda oo anigu aan ka mid talo gobolka maraadir iyo dadka degan isla haysiiyo xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin ilaahay keena loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraal idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha shureer nahay ra-iisul wasaaraha aa saaxiib nahay war waxaas maaha wixii noola soo doona waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo ilaahay aa ka cabsootiin maaliyadda waddankan heer waxay maray wasaaradda maaliyadda labaatanka doolar tasdiiqa qaadi jiray xafiis niman inta looga furay ay toddobaatan doolar ku qaadayaan ee labaatan wasaaraddii loo diraayo kontona ay jeebkooda gashaayaan waa faraxsan yihiin maog wax dhibaatada ka jiro
مساكينا مالك تصبح انت بحدي دريا ودقا اسلام ده صبح لو دور صدح دور سو هلي صدح دور مال عاشورا سلام دبقي يا هرمود يا شلاي والو والحري او حاله ساري دباتا لو سمي حدا وا توكل ولا بعد دولاك اسب واي او كلا دولاك اسب دك سوماليا لو كبر رسيين شعب كان غولك بنادر او مساكينتا او صدح مليون عدة دورة سومالي هكا هادان ايه وحاس لوسو فكراي او لعقا لو قادا ايه هلقا نافو وادد ودنية ايه او سومالي او ودن نمدى جعل او ددك سومالي او سوميديهين دولة نمدى جعل وادد مساكين او دين دن جعل لغو حالوسو قاتا شاتي مو حالوسو بوصدا عانك سومالي ايه ادكشن فلارونة مركي مقلا واحد روحا يا مرو حالوسو قادا متو عيد كبوسيا لا اله الا الله سوقرا waxa soo dhawaa shaarad isbaaro loo sameeyo oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan midka loo soo gasho war ilaahay inta ka cabsatiin maaliyad iyo miisaaniyad waxa wax ka horeeya jiray wadankan